wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan arrimahaas mar kale gobolka sool waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka somalilan xilli madaxweynaha somalilan muuse beexi cabdi uu qorsheynayo inuu safar qarsoodi ah ku tago deegaanada iyo colaada saameysay ee gobolkaas gaar ahaana og oo ah taliska ugu weyn ay ciidankiisu degan yihiin halkaas <muchas> oo ah goobtii aysimada dhaqanka ee gobolada sool sanaageecayn lixdii bishii februari ee bilowgii sanadkan ay horey usoo jeediyeen in la geeyo ciidanka somalilan dagaalada maanta ayaa ka dhacay deegaano ka durugsan laas caano kuwaas oo ah goobo aysan horey u saameynin dagaalkan gaar ahaana deegaanada samakaab oo dhacda laamiga dheer ee xiriiriya oog iyo laascaano una jirto gooja cadde afartan kilomiter iyo dabansaar oo jihada waqooyi oga beegan xarunta gobolka sool una jira masaafo dhan lixdan <mulicum> kilomiter labada dhinacbakhasaare ayaa kasoo gaaray dagaalka maanta guule ayay kala sheegteen haddana goobjoogayaal ku sugan deegaanka oo ka madax bannaan labada daraf ayaa sheegay in duulaanka bilowgiisa ay lahayd somalilan oo weerartay dabansaar oo ay maalmo ka hor saldhig ciidan ka samaysteen ciidanka deegaanka dagaalkuna sidaas uu ugu fiday tiilo samakaab halkaasoo dhinacyadu ay si xoogan ugu dagaalameen hadal hayeen u hadlay dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in lagu soo qaaday duulaan dadka deegaanka oo ay iska difaaceen waxa uu sheegay in somalilan maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynaysay abaabulka duulaankan oo ay la socdeen dhaqdhaqaaqooda sidaas oo kale somalilan waxay sheegtay inay guul gaartay oo ay kooxaha soo weerartay ka riixeen goobihii ay ku sugnaayeen labada warba waa sheegashooyinka dhinacyada aagagga lagu dagaalamay muhiimad noocee ah ayay dhinacyada u kala leeyihiin deegaanada maanta lagu dagaalamay waa goobo muhiim ah marka loo barbardhigo dagaalka ka socda buuraha ku wareegsan magaalada las caanood samakaab waxay ku taallaa jidka ama calaaqadka faa'iidada weyn ugu fadhiya ciidanka somalilan ee kusugan goojacade waa marinka sahayda dhaawaca iyo wax kasta oo dhinacaas oog ka imaanaya una socda toliskan goojacade sida la odorisayo somalilan inay xagsato gacan ku-haynta deegaanada ku teedsan laamiga dheer ee ari cadeeye yagoori iyo ile samakaab iyo guumaysi waxay ku bixinaysaa qiimaha ugu sarreeya ee la huro sababtuna waa in haddii gacanteeda gobaan ka baxaan ay ka dhignaanayso inay go-doon gelayaan ciidankeeda ka dagaalamaya duleedka laascaanood taas oo haddii ay dhacdo ku noqonayso filin waa halis badan uhorseedi kara mandiqadan laakiinse ay uga hortagto guuldarradaas wax xaqiiq ah inay bixinayso qiimaha sare dadka deegaanka waxay u leedahay faa-iido weyn inay wadadan isku socodkeeda ciidan xanibaan haddii ay u hirgasho waxay uga dhigan tahay inay gaareen guul weyn oo xagga ciidanka ah taas oo sahli doonto inay furimaha gooja cadde ka gaaraan guul military haddiise ay ku guuldaraystaan inay wadadan qabsadaan waxay uga dhigan tahay jab weyn oo guuldarro dabansaar inkastoo aysan ku oolin laamiga dheer isku xiraya oog iyo laas caano haddana muhiimada halkaas ay taallo ayaa ah inay xiriiriso deegaanada hoodka ah khubarada sool yocayn somalilan waxay u aragtaa marin ay soo mari karaan cid kasta oo dooneysaa inay weerar ka geysato wadada dheer ee laamiga ah haddana waa goobo e ay ku dhowyihiin deegaano saldhig ciidan noqon kara oo dabieci ah ama ku wanaagsan dagaalka gorilaha safar ka madaxweyne biixi eebroco ee isku bedelka saraakiisha ciidanka somalilan socdaal qarsoodi a ayuu madaxweyne biixi ku tegay gobolka togdheer kasikow inuu beelo dagaal xalintooda u tegay haddana xogaha laga helayo dhanka madaxtooyadiisa waxay sheegayaan inuu qorsheynayo inuu gaaro taliska ciidanka somalilan ee oog halkaas oo uu kulan kula yeelan doono saraakiisha hogaaminsa dagaalka sool warar hordhaca ayaa sheegaya in booqashada oog haddii ay suuro gasho ay qaadan doonto saacado xili ay warar kale sheegayaan inuu qorsheynayo tegidda goojacde balse ilowareedyo kala duwan ayaa diidaya suurtagalnimada safarka duleedka laascana ah laba arrimood ayuu safarkan ka leeyahay madaxweyne biixi in niyad dhis <muchos> loo sameeyo ciidanka maadaama ay dagaal ku jireen muddo dheer qaarkoodna hadda loo soo xiray tobabar dhib ah oo loo sameeyey maalmihii lasoo dhaafay iyo in uu khudbad sideed iyo tobanka mey ku sheego in somalilan ay gashay marxalad dagaal oo lagu soo qaaday uuna sidaasi u tegay furimaha dagaalka isku badbedelka taliyaasha kala duwanee ciidanka somalilan oo markii sideedaad ee la sameynaya ayaa iyadana lagu dhawaaqay duqeymaha laascaanood toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalada tooska ayaan ka socin laascaanood balse sida ay maanta tubinayaan goobjoogayaal difaacyada dhinacyada ay isku harfadhiyaan waxaa laga diiwaangeliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac duqeymaha lala beegsaday magaalada ayaa mar kale maanta bilowday iyadooo la, la, la diiwaangeliyey afar madfaac oo ku dhacay gooba rayid oo magaalada ku yaala khasaarena geystay furiin kale oo furantay warbaahinta soddon cisho ka hor waxaan hilaadinay in xaalada gobolka sool dagaalka socdo uu wejiyada iyo agaga lagu dagaalamayo ballaaran karaan haddii aysan dhinacyada ku guulaysan inay nabad iyo xabajoojin gaaraan amaba qolo gaarto guul militari oo dhanka kale laga awood bato midda la hubo hadda waa in furimaha dagaalka oo bilowgii aha laascaano ay kusoo biireen deegaano masaafo ka durugsan oo iyagana ku yaalla waddada calaaqadka u ah ciidanka somalilan taasoo dhanka hargeysa u ah filan waa dadka deegaankana u arkaan inay guul oga gaari karaan duulaanka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan goojacdebimilamaanraxiim ilaaha subxaana watacaala ayaa mahad iska leh halkan waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo dhammaan dadka soomaalinimada jecel iyo dadka reerysasi ya aanwaa midka nahay ee reer puntland waa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee s s c oo markii ugu horeysay bannaanka soo dhigay islamarkaana caddeeyay in ay si toos ah ula wareegeen magaalada yagoori ee gobolka sool halkaas oo ay doonayeen ciidamada s n m inay ka sameystaan fariisin ama goob ay ka abaabulaan dhibaatooyinka ka dhanka ah dadka deegaanada ee sida tooska ah ay ugu beegsanayaan dhowr horgal ayaa doonayay in saldhig ay ka dhigtaan magaalada yagoori waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo kooban oo ka tirsan kuwa s n m balse ciidamada xaq-u dirirka ah ee s s c ayaa waayihii dambaba kusii jeeday kadib marka ay si toos ah ula wareegeen tuulo samakaab iyo deegaano kale oo ka agdhow waxaana tani ay ahayd guul kale oo la taaban karo isla markaana ay qaadeen ciidamada xaq-udirirka ah ee s s c in ciidamada xaqudirirka ah ee s c ay xalay gudaha u galeen magaalada yagoori ee gobolka sool waxay ka dhigan wa tahay in gebi ahaanba waddo walba oo ay mari lahaayeen ciidamada s n m ay xirantay maadaama xitaa wadooyinka ay iyagu fasheen iyo sidoo kale wadooyinka macmalka ah ee ay sida qarsoodigaah u isticmaali jireen dhammaantood ay maraan magaalada yagoori ee gobolka sool saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee s s c ayaa maalmihii dambe waday qorshayaal kala duwan oo ay doonayeen in ay ku xoojiyaan awoodooda iyo sidoo kale sii joogitaankooda dhankaas iyo mm, deegaanada kalauwan eny deegaanada e kala duwan ee gobolka sol deegaanada sida tooska aysha ugu hayeen dadkuna ay sugayeen ayaah iyo goori ay ka mid tahay waana halkii s n m ay dhowr jeer ku hadaaqaysay in ay ku qobanayso shir si toos ah laysugu keenayo bulshada islamarkaana ay sheegayeen in odayaasha dhaqanka beesha isaaq ay tegayaan si ay ugu wadahadlaan odayaasha dhaqanka beesha isaaq iyo sidoo kale garaadada iyo dhaqanka deegaanada s is, c arintaas waxay hadda u muuqataa inay tahay mid soo xirantay horgalladii u meerin jiray una sheegi jiray muuse biixi in ay yagoori iyo deegaano kale gacanta ku hayaanna warkoodii waa soo afjarmay go-doonka ay ku jiraan ciidamada ku go-doonsan gudaha saldhigga gooja cadde ayaana hadda waxa uu gelayaa halkii ugu cusla cidamadn ku goodoonsan gudaha saldhigga gooja cadde markii hore ma aysan waa markii hore godoonkoodu waxauu ahaa mid qeyb ahaan ay wadooyin ama ila yaryar u furan yihiin waxaana inta badan u suurageli jirtay in saraakiisha sarsare ee ka dhaawacanta dhaawacyadooda ay marsiiyaan wadooyin qardajeexa kuwo ay fasheen iyo wadooyin macmala oo ay si qarsoodiya ama dhuumaaleysiya ku isticmaalaan haddase tegitaanka ciidamada xag udirirka ah ee s c ee yagoori waxa ay ka dhigan tahay ama direysaa fariin ah in ay awooddooda soo bandhigaan isla markaana ciidamada s n m si walba loogaga awoodbatay marka la fiiriyo dhankaas yagoori iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee u qorshaysan ciidamada xaqu dirirka ah ee s c ayaa qaatay go-aanka kama dambeysta ah ee bannaanka soo dhigaya wax walba oo la xiriira in ay meesha ka saarayaan awoodda nidaamka s n m iyo sidoo kale sii joogitaankooda deegaanada s s c gobolka sool ayaana u muuqda in gebi ahaanba uu gilgilanayo islamarkaana uu soo saarayo horgalwalba horgal walba oo ah axmaq arxan daran oo dadkiisa iyo deegaankiisa midna aan u fiicnin saraakiisha xaq-u dirirka ah ee s c ayaana waxay u muuqdaan in hadda ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa iyo sidoo kale go-aamadoodii ugu wanaagsanaa taas oo bannaanka soo dhigaysa in loo baahan yahay go-aano iyo tillaabooyin kala duwan oo wax ku ola saraakiishu waxa ay u direen dhambaal ah in qorigu caaradda waa xabaddu afka qoriga ay ka baxday islamarkaana firimbigii la yeeriyay muuse biixi cabdi hogaamiyaha dib jirka ah ee nidaamka s n m waxaana si toos ah ay saraakiisha u sheegeen in la joogo xilligii gebi ahaanba s n m iyo awoodeeda meesha laga saari lahaa saraakiisha xaqudirurku waxa ay sidoo kale dejiyeen qorshayaal halis ku ah nidaamka s n m tilaabo walba oo ciidamada s n m ay qaadaanna waxay ka dhigan tahay mid baaxadeeda awoodeeda iyo saameynteedale iyadoo si weyn meesha looga saaray nidaamyadii kala duwanaa ee s n m iyo sidoo kale in ay kasii shaqeeyaan ama kasii howlgalaan gudaha deegaanada sc arintan ayaana u muuqata inay tahay arin baaxadeeda iyo saameynteedale xaqudirirka iyo saraakiisha deegaanka ayaa waxay isku raaceen qorshayaashan iyo qaabka loo dhaqangelinayo iyadoo istraatiijiyadaha dagaal ee xaqudirirku ay dejiyeen aysan garan karin ciidamada s l m isla markaana aysan awoodin wax tillaabo ah in ay qaadaan waxayna taasi muujinaysaa sida marka la fiiriyo awoodaha kala duwan ee loo kala degan yahay deegaanka iyo qaabka loo kala awood badan yahay s n m waxay u muuqataa in maalmahoodii ay soo dhamaadeen muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s n m ayaana waxa uu ku jiraa xilli jahwareer ah mana jirto wax tillaabo ah oo uu qaadi karo taas oo muujinaysa in hadda la joogo in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xidhiiraa iskuday walba oo nidaamka s n m uu sameeyo xubno ka tirsan ururada beesha isaaq ee mucaaradka ku ahmuuse biixi ayaa hadda waxay helayaan fursado kala duwan <imitant> oo maamulkiisa ay ku weeraraan waxay sidoo kale bannaanka sogsoo dhigaan dacaayado kala duwan oo maamulkiisa ay u jeedinayaan iyagoo sidoo kale keenaya tillaabooyin muujinaya in fashil cad uu dhex taagan yahay maamulkiisa xanatani ay ka dhigan tahay go-aan kale oo isii ruxaya xaaladana kusii adkaynaya ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka esnam arinta ayaana u muuqatay inay tahay mid faraha ka baxday xaaladuna ay halis sii noqonayso waxaana dhinacyadu ay qaateen go-aamo kala duwan oo wax kuoola iyo tillaabooyin marnaba aan indhaha laga qarsan karin ururada ucid iyo wadani ayaa waxay ku jiraan tillaabooyin cadcad oo gebi ahaanba meesha looga saarayo dhammaanba wax walba oo la xiriira nidaamkooda iyo sidoo kale isku jirkooda taas oo muujinaysa in beesha isaaq gudaheeda uu muuse biixi markan iskuisku diray iskuna wadila-yahay dagaalo qaraaraya waxa ay ka socdaan iyo maleeshiya beeladiis aruursanaya meelo kala duwan oo gobolka togdheer uu ugu badan yahay sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka waqooyi galbeed soomaaliya gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada berbera ayaa sidoo kale laga soo wareeyey xaalado adag oo looga soo horjeedo nidaamka s nm boorame iyo gobolka awdal ayaa iyaguna gilgishay oo yidhi dooni mayno nidaamkan cadaalad darrada ku dhisan nidaam beel gaara ay leedahay nidaam jufo looga dambaynayo iyo nidaam cid gaar ah ay wax walba ka samaysato muuse biixi cabdi hogaamiyaha fashilmay ee maamulka esnem ayaana hadda waxa uu kusoo haray keliya jifadiisa waxaana loo arkaa in jifadiisa oo keliya ay tahay cidda hadda taageersan ama nidaamkiisa la dhaxsan taas oo muujinaysa in uu fashilmay wax walba oo la oran jiray s n m hadda siyaasiyiinta qeybtooda yaaba waxay ku olo-oleynayaan in qof dambe oo lasoo shaqeeyay s n m uusan sii hoggaamin karin nidaamka somalilan ee beesha isaaq taas oo farriin adag u diraysa muuse biixoo doonaya mar kale inuu soo laabto iyo xubno kale oo weli ku olooleeya in ay s n m ahaayeen oo uu ka mid yahay ninka isaga dhexal sugaha u ah